kulanti wacan daawadayaal kusoo dhawaada taxanaha hirjaaye xalqadiisii lixdanaad oon lasoo dibdhacnay. xalqada waxay ka bilaabanaysaa meeshii ku dhammaatay tii hore oo ahayd markii loo maleynayay casiisa islambe inay xabad isku dhufatay, laakiin xabadda iskumaysoon dhufanin. qolka markii lasoo galo xabadda derbigay ku dhacday. waxay leedahay isma dilin, mana awoodo sababtoo ah kuma dhiiran kara arrinkaasi hadeer. haddaba Hazar wuu naxay, inkastoo casiisa u necbanaa, laakiinse markuu dhawaqa xabadda maqlay aad iyo aad ayuu u naxay. orod ayuuna qolka kusoo galay. aabihiis masuux ayaa lanala jiray. Hazar wuxuu dhahayaa, maxaad iigu ciyaaraysaa? maxay tahay ciyaartan? yacni waad iga naxsato kabada. uuna u digayaa casiisa islambe. wuxuu leeyahay, aniga hooyo inaan ku dhaha macquul ma ahan, hana iga sugin. adiga xiriir wiil iyo hooyadiis nama dhex mari karo, marka familkayga ka fogow, qoyskayga ka fogow, anigana iga fogow ayuu dhahayaa. Hazar shadhulug goobtii wuu kasoo tagayaa. dhinaca kaleeta Miran iyo Rayaan xalqadii hore waxay ku dhammaatay labadoodii oo isla joogaan, xilli Rayaan ay ka codsanaysay in markaasi uu hal fursad siiyo casiisa islambe misana uu cafiyo. wuxuu dhahayaa Rayaan, adiga dartaada ayaan casiisa islambe fursad u siinayaa misana aan ku cafinayaa. haddaba arrinkan waxay ku timid sheeko isku keeneen, waayo Rayaan waxay tiri qof walboo qalad galo fursad labaad ayuu mudan yahay. anigaba qalad badan ayaad iga gashay, fursad ayaan ku siiyey, maantana waad u jeedaa xiriirkeena heerka uu gaaray. marka casiisa waa ayeydaa, waana aabbaha hooyadiis. fursad labaad inaad siisid ayay mudan tahay si markaasi qaladkeedii u saxdo. haddaba Miran iyo Rayaan waxay ku heshiiyeen in Miran uu cafin doono casiisa islambe. dhinaca kaleeto labadoodii oo isla joogaan, Rayaan baahi ayaa qabanayso. waxay leedahay, hawaanba waxaan sameynayaa shukulaato. shukulaatadii ayay sameysanayaan xilli uu markaasi kushiinka galayo ninkii Miran ahay. Rayaan ayana tababar siinaysa dhanka cunto karinta. shukulaatadii markay samaystaan, halkaasay labadoodii shukulaato ku cunayaan. oo Rayaan maadaama uur ay leedahay, waxay dalbatay inuu u sameeyo, ayuu ku qasban yahay Miran. laakiin su-aal bay weydiinaysaa oo waxay leedahay, aniga waaba la i gartay, uur ayaan leeyahay, adiga wax walbo aniga aan cunay miyaad cunaysaa? uur miyaad leedahay? way la kaftamaysaa. markaasuu isagana dhahayaa, xaaskaygii waxay sameyso inaan sameeyo ayaan ku qasbanahay, iyo hadalla noocaasa. haddaba labadoodii markay shukulaatadii cunaan, Rayaan xanuun caloosha ayay dareemaysaa, suuligay galaysaa, xanuunkii wuu ku siyaaday ilaa xitaa albaabka ay ka furi weyso Miran oo banaanka taagan. Miran Rayaan xanuunka haya ayuu dareemay, isbitaal ayuuna u wadayaa. intuu albaabka jabiyo ayuu soo kaxaynayaa. isbitaalkii markuu keeno, baaritaan ayaa lagu sameynayaa, waxaana la dhahayaa berita jawaabta soo doono. Miran iyo Rayaan jawaabtii ayay sugayaan, oo iska soo bixin, gurigay imaadeen. kadib guriga toos uma imaanayaani, casiisa islambe inay la kulmaan ayay go-aansanayaan. gurigii casiisa ii deganayd ayay imaanayaan. gurigaas waa gurigii Asmaa iyo casiisa ay wada joogeen. markay halkaasi imaadaan, Miran wuxuu dhahayaa, aniga halkan waxaan u imid inaan hal arrin kuu sheego. arrinkaas wuxuu yahay, haddii aad doonaysid inaan ku cafiyo oo aan fursad labaad ku siiyo, waxay jirta Fusuun Islambe, gabar ay dhashay ood ka haysatid ayaa jirto. gabadhaas waa inaad ku wareejisaa Fusuun, markaas fursad labaad ayaan ku siinayaa. waayo Miran wuxuu maqlay in ay markaasi Fusuun Islambe gabar dhashay, gabadhaasna casiisa ay ka haysato, casiise kaliyan ay garanayso. arrinkaasna waxaa u sheegtay Rayaan, oo waxay tiri, haddii markaasi casiisa ay gabadhaasi Fusuun ku wareejiso, dagaalkan iyo buuqan halkaas ayuu ku baaqanayaa. markii arrinkaas u sheegaysana waxay maqlaysay Dilshaah. Rayaan ayay banaanka ku qabsanaysaa. waxay leedahay, Rayaanay, maxaad isugu dayaysaa in Miran iyo casiisa islambe aad markaas isku keentid, ay dib u heshiiyaan? Rayaanna waxay leedahay, waxaan doonayaa dhibkan oo dhan inuu dhammaado oo buuqan oo yaraado. haddaba Dilshaah waxay ku qilinaysaa Rayaan. xilli goobta ay joogeen ayay Shakraan iyo weliba Rayaan hooyadeedii Zahra ayaa Dilshaah u digayso, laakiin Dilshaah
waxay ku adkeysanaysaa inay Rayaan dharbaaxdo. Markaas ayaa Miran arkaya hooyadiis ayuu gacanta qabanaya. Wuxuu dhahayaa hooyo maxaad sameynaysaa? Waan ogahay adiga hooyadii ayaa tahay. Sidoo kaleetana muddo sanado badan ayaan kala maqnayn, dib ayaan isku helnay. Laakiin waxaad ogaataa Rayaan waa jecelkayga, waa noloshayda, waa saaxiibtayda, waa xaaskayga. Uma dulqaadan karo in wax la waxyeeleeyo iyadii cunugeedaba. Marka hooyo ka joog arrinkan ayuu dhahayaa mar dambe qaladkan oo kaleeto xaaskayga ha ka galin. Xilligaasna Miran wuxuu u waday Rayaan isbitaalka. Haddaba jawaabtii way sugayaan. Miran iyo Rayaanna waxay tageen Casiise Aslam Bey. Waxayna ku dhaheen waxaad ogaataa in markaasi aan fursad labaad ku siinayno. Miran wuxuu yiri waa inaad Casiise Fusuun Aslam Bey gabadheeda ku wareejisaa. Dhinaca kaleeto Casiise waxay u hanjabtay Fusuun Aslam Bey oo gurigeedii ugu tagtay. Waxayna tiri adigoo wax walba iyo qorshe walba aan lahaa waad iga khasaarisay oo ahaa in wiilkaygii Hazar uu yacafiyo ayaan rabay. Wax walbana hortee ayaad sheegtay oo waad hor dhacday. Haddaba aniga wiilkaygii waan waayay, laakiin waxaan ku dadaalayaa sidaan ku heli lahay. Adiguna gabadhaada ma heli doontid. Runtaan u sheegayaa. Aabaheed wuxuu dardaaran ii dhaafay oo dhan ayaan u sheegayaa inaad adiga meel cidla kaga tagtay. Fusuun Aslam Bey way sii caroonaysaa. Casiisana way iska soo baxaysaa. Casiise gurigeedii imaanaysaa. Sanduuqay furaysaa. Warqad ayay ku dhex arkaysaa. Warqadaasna waxaa qoray gabadha Asra ah aabaheed. Waxaana u qoray gabadhiisii Asra markuu Casiise ku dhaafay ayay ahayd. Haddaba Casiise waxay wacad ku maraysaa warqadaas inay Asra tusi doonto, runtana u sheegi doonto in Fusuun gabadheeda iyadoo yar ay meel cidla kaga tagtay. Lacag doon ay ahayd iyo magac doon xilligaasi. Dhinaca kaleeto markii waxyaabahaas oo dhan ku hanjabtay kadib ayuu Miran oo imaanaya shuruudaasna ku xirayaa. Waxaana dhahayaa haddii aad doonaysid xiriirkeen inuu soo noqdo waa inaad markaasi aad Fusuun gabadheeda ku wareejisaa, cadaabadana soo afjartaa. Markaas kadib ayaan noqon karnaa aniga adiga wiil iyo ayeeydiis. Casiise arrinkaas way ku farxaysaa. Asmaana way farxaysaa meeshii joogtaa. Waxayna go'aansanaysaa Casiise inay arrinkan soo afjarto. Asra iyo hooyadeedna ay midaysiiso ama ay isku sheegtay inay markaasi isdhaleen. Asra iyadoo waxay doonaysaa inay ogaato kiiskani. Dhinaca kaleetana waxaa usoo baxay bixitaan oo magaalada Midyad ayaa loo bedelayaa. Isbitaalka Midyad ku yaalo ayaa loo bedelayaa shaqo ahaan. Waxay leedahay qorshayga koowaad waan ku guuleystay inaan halkan ka tago. Midyad in loo bedelo idaaba dalbatay. Qorshaha labaadna wuxuu yahay inay ogaato qoyskeedii asal ahaan meeshii kasoo jeedo. Shaki weyn ayaa ku abuuran. Su'aalihii ay qabtana waxay kaga jawaabi karta kaliya Casiise Aslam Bey. Sidaa awgeed Casiise Aslam Bey ayay si toos uga imaanaysaa. Waxay leedahay Marwa Casiiso i dhageyso. Casiise way yaabaysaa. Waxay leedahay aniga miyaad Marwa i dhehaysaa? Casiise ayaad i dhihi jirtay. Asra waxay leedahay hal su'aal ayaan ku weydiinayaa iiga jawaab. Aniga yaan ahay ii sheeg. Qoyskayga ma nool yihiin? Hooyaday aabbahay ma nool yihiin? Qoys miyaan leeyahay? Markaasay dhehaysaa Casiise Aslam Bey haa qoyskaada way nool yihiin. Asra waxay leedahay intaanoo sano maxaad been iigu sheegaysay? Miyaad ii isticmaalaysay? Argoosigaada miyaad ii isticmaalaysay sida dadka kaleetaba u isticmaashid? Waan ku aaminay, qof fiican ayaan kuu maleeyay, maxaa sidan iigu gashay? Casiise waxay leedahay aniga been kuuma sheegin, manaan ku isticmaalin. Sidii ugu fiicneyd ayaan kuu soo koriyay. Waxbarashadii ugu fiicneydna waan ku geeyay. Laakiin qofka meel cidla kaaga tegay waa hooyada oo magac iyo hanti kaa raacday sidoo aabaha ii sheegay ama aabaha ii dardarmay. Markaasay leedahay aabba miyaan leeyahay? Casiise waxay leedahay haa aabba ayaad leedahay. Warqadii ayay u dhiibaysaa. Warqada waxaa ku qoran Asra aabaheed oo Xasan la dhaho inuu warqadaas dhaafay. Warqadana waxyaabo badan ayaa ku qoran in markaasi Fusuun ay gabadheedii meel cidla kaga tagtay, ay gabadheedii turtay, hanti iyo lacag iyo magac iyo balaayo iyo waxyaabo noocaas ay raadinaysay. Caruurteedii inay korsatana ama gabadheedii inay korsatana ay diiday. Kadib markii Fusuun gabadheedii ka tagtay, ninkii Xasan ahaana uu markaasi xanuunsaday. Markuu geeriyoon rabay ayuu gabadhiisii ku dhaaftay Casiise Aslam Bey.
oo wuxuu yiri gabadhayda adigan kugu ogahay intaad nooshahay kori, warqadanna markay weynaato si uu ogaato xumaanta hooyadad inay qof xun tahay. Haddaba Casiis gabadhii way korisay, waxbarasho fiicanna way geysay. Markii weynaatana warqadii way ku wareejisay. Asraa warqadii markay akhrisatay aad iyo aad ay u carootay. Waxay u tagtay hooyadii Dilshaa, waxay tiri hooyadii ayaan kuu malaynay iyo qof fiican, laakiin waxaan oo dhan ayaad iga qarisay. Warqadii ayna farta ka saartay, waxay tiri wax walba waan ogaaday, dhowr jeer ayaan ku weydiiyey Fusuun Aslam bay waa tuma ayaan ku dhahay, waad iga qarisay laakiin hadeer waan ogaaday ayay leedahay. Asraa iyadoo caraysan ayay goobta ka tagaysa iyadoo ogaatay in hooyadeed ay tahay Fusuun Aslam bay. Dhinaca kaleeto ninkii Miiraan ahay wuxuu wacayaa Fusuun, wuxuu dhahayaa Casiisi aniga heshiis ayaan galnay inay gabadhaadu kugu soo wareejiso, waayo waan maqlay inay gabar kaa haysato, marka gabadhaadu ay kugu soo wareejinaysa qoyskayga faraha ka qaad, mar dambe hana soo weerarin. Haddaba Fusuun waxaa soo gaaraysa warqadii Casiisa oo Xasan uu hadda ka hor qoray. Fusuun warqadii markay akhrisato ayay sii caroonaysaa in Casiisa sirteedii ka shiftayna way ogaatay. Kadib Fusuun waxay wacaysaa Miiraan, waxay leedahay Miiraano adiga waxaad i tiri Casiisa ayaa gabadhaada kuu keenayso, dagaalkii iyo colaadana halkaasay ku dhammaanaysaa, laakiin waxaad ogaataa Casiis inay warqad hanjabaad ii soo dirtay. Ninkii Miiraan ahi wuxuu la kulmayaa Casiisa oo markaasi ku hanweyneyd inay wax walba xalisay, hadeerna Miiraan uu toos ula heshiin doono. Waxay leedahay Miiraan sida samay dhahda ayaan sameeyey. Asraa iyo markaasi Fusuun Aslam bay gabadhaydii waan u sheegay cidda ay tahay. Markaasuu Miiraan wuxuu leeyahay Fusuun ayaa isoo wacday, waxayna ii sheegtay inaad warqad hanjabaad u dirtay. Waxay leedahay warqad hanjabaad ma ahan inagiis aniga kuu sharaxay, isagana wuu diidayaa. Wuxuu dhahayaa fursaddii aan ku siin rabay waan gaala la noqday, maanta waxay ka dambeeyeen xaaskayga agteeda kuguma arki karo, sidoo kaleetana qoyskayga ka fogow, fursadan barayaan darteed ayaana markii hore kuu siin rabay. Haddaba mar Casiisa arrinkaas way kasii xumaanaysaa maadaama la isku diray oo ay Fusuun isku sii dirtay. Dhinaca kaleeto Fusuun waxaan ogaanay inay dila rabtay gabadhii Yariin ahayd, maadaamay Fusuun ogaatay in Yariin ay dishay wiilkeydii Haaroon. Haddaba Yariin iyadoo xabad ku dhufan rabto goobta waxaa imaanayay ninkii Jihaan ahay. Jihaan Shaadholog markuu meesha imaado wuxuu dhahayaa Fusuun gabadhaydii soo fasax, haddii kaleeto meeshan meyd ayaa ka dhacayo. Fusuun way diidaysaa. Jihaan wuxuu markaas weerarayaa ciidankii Fusuun, wuxuu dhaawacay wuxuu dila ayuu ka dhigayaa. Markaas ayuu biskooladii ku qabanaya Fusuun Aslam bay. Fusuun iyadana hubkii ayay ku qabanaysaa ninkii Jihaan ahay. Yariin dhexdii ku jirtaa. Waxay arkaysaa marka Fusuun iyo aabaheedii oo xabad isku qaateen, sidoo kale tan biskoolad isku hayaan, wayna isku dhufan rabaan xabadii. Markaasi Yariin waxay leedahay aniga uur ayaan leeyahay. Markaasi Fusuun hubkii hoos u dejinaysaa maadaama ay ogaatay in Yariin ay uur leedahay, maadaama ay Haaroon uurkan u leedahay. Haddaba waxay dhahaysaa Fusuun 9 bilood ayaad fursad haysataa, 9 bilood kadib ayaan wiilkaygii kaaga argudayaa oo waan ku dilayaa markaa cunigan dhashid, cunigan ayayda u ahay. Haddaba Yariin markii guriga la tago subaxii dambe Fusuun waa imaanaysaa, waxay leedahay Yariin soo bax, baaritaan ayaan kugu sameynayaa. Yariin way naxaysaa, waxay dhahaysaa hooy aniga been ayaan sheegay, uur ma lihi, hadeer maxaan sameeyaa? Haddaan naftirkeeda way yaabaysaa, waxay leedahay gabadhidii maxaa sidan u samaysay, bal soo bax waan bixinay. Fusuun meeshii isbitaalka ee Yariin oga wadi lahayd guriga reer Aslam bay ayaba keenaysaa oo umulisa ayaa u joogto. Waxay leedahay umulisadan muddo sanado badan ayaan saaxiib nahay, beenna iima sheegi kartay, idan ku kalsoonahay, sida awgeed iidaa baaritaan kugu sameynaysa haddii aad uur leedahay iyo haddii kaleba. Yariin iyadoo naxsan ayay qolkay galaysaa. Handaanna waxay wacaysaa ninkeedii Jihaan oo waxay leedahay maanta dhan ayaan taleefankaadii ku daalay, si degdeg ah reer Aslam bay gurigooda ku imow, gabadheena halis ayay ku jirtaa. Fusuun ayaa qol gashatay, Yariin uur ma lahan iyo ogow. Haddaba umulisadii markay baaritaan ku samaysay Yariin waxay ogaanaysaa in Yariin ay uur rasmi leedahay. Yariin shaki ayaa markii hore kaga jiray, been ayay u malaynaysa uurkani. Uurkii ee beenbeeneydii ka dhig islaheed ayaa waran ku noqday. Yariin iyo umulisadii markay banaanka soo baxaan, umulisada waxay leedahay gabadhan uur ayay leedahay. Halkaasi markaasi Fusuun kusoo dhaweynaysaa Yariin. Waxay leedahay maanta waxay ka dambeeyeen gurigan ayaad degnaanaysaa,
Jihaan iyo xaaskiisii waxay dhahayeen gabadhayna waan wadanaynaa. Yariina way diidaysaa, waxay leedahay aniga reer Islambi ayaa la ii soo guuriyey, waxaan ahay xaaskii Haaruun, inkastoo geeriyooday haddana waxaan caloosha ku sidaa cunugiisii, marka inta ayaan joogayaa. Haddaba markay Yariin meeshii joogto, Fusuun waxay ku dadaalaysaa caafimaadka Yariin, cunto walba ay dalbato. Ninkii timaha dheera ee gurigeedii ka shaqaynayay ayay timihii ka jaraysaa. Waxay leedahay Yariin uur ayay leedahay, cunto walba ay rabto inaad u samaysaa. Yariin markaasi farxad ayay dareemaysaa iyo reynreyn maadaama aad iyo aad loo koolkoolinayo. Waxayna Fusuun hoosta ka leedahay mar allaala markaad cunugan dhashid waxay igu ballanay inaan dunidan kaama soo furiyo, inta ka horeysan iska baashaal, sida doontid ayaan kuugu raaxaynayaa. Haddaba Fusuun waxaa lasoo gaarsiiyey inay si dhuumaaleysi ah ku kulmaan Gunal, Islambey iyo weliba Azad. Gunal iyo Asadna way isjecel yihiin. Gunal waxay tiri maxay tahay sababtan u shumiyey Azad marba haddii uu meeshan ka tagayo, hadeer waxaan sameeyey ma garanayo. Way kulmayaan mar kaleeto, laakiinse arrimahooda gaarka inay ka sheekaystaan ayay ku kulmayaan. Meel maqaayad oo kaleeta imaanayaan, halkaasay ku sheekaysanayaan, ayadoo aad moodid Azad inuu safarkii ka baaqday maadaama hadeer Yariin gurigii reer Islambey iyo joogayso uur ay leedahay uu soo baxay. Haddaba Azad iyo Gunal jacaylkooda banaanka ma soo bixin, laakiin inay isjecel yihiin way markan isgarteen. Si hoose ayayna ku kulmaan, dadkana way ka qariyeen arrinkoodii. Dhinaca kaleeto ninkii Furaad ahay wuxuu markan usoo dhawaaday gabadhii Zaynab ahayd. Magaalada bartankeedii intuu keenay ayuu markaasi dab u shiday, wuxuuna ka sameeyey calaamada loofka ama jacaylka, wuxuuna ula yidhi labadoodii halkaas ayay ku dabaaldegeen maalintii jacaylka adduunka. Halkaas ayayna wadada dhexdeedii ayay ku ciyaareen, ayagoo aad moodid inay lamaana noqdeen, jacaylkoodan isku sheegteen. Dhinaca kaleeto Furaad wuxuu kulan isugu yeeray reer Shadolog iyo reer Islambey. Kulankaasna waxaa loogu talagalay in laga wada hadlo Jihaan Shadolog fal uu sameeyey. Kulanka waxaa kasoo qayb galayaan Miraan, Furaad, Azad iyo weliba Jihaan. Waxay cudur daaranayaan Aziza, Naso iyo weliba Hazar Shadolog. Way cudur daaranayaan, ma imaan karna ayay dhahayaan. Haddaba kulankii markii lasugu imaado waxaa la weydiinayaa Jihaan lacagta faraha badan ee kambaniga akoonka kambaniga uu ka gedistay. Koontadiisa gaarka ayuu lacag ku shubtay, koontadii shirkadda ayuu lacag badan kasoo gedistay. Waa la weydiinayaa, markaas Azad wuu fahmayaa lacagtan sababta ahbiis uu uga distay inay tahay markii ay safar isku diyaarinayeen, waayo qoyskiisa waxay isku waafaqeen inay Istanbul u guuraan. Waa Azadi, waa Jihaani, waa gabadhiisa Yariini, waa xaaskii carruurta kaleba. Waxay go'aansadeen inay markaas Istanbul u guuraan oo ay ka cararaan Fusuun Islambey. Laakiinse hadeer safarkii wuu baaqday. Marka Azad wuxuu soo xasuustay hadalkii aabihiis iyo markuu safarka sheegayay, marka wuxuu is yiri aabaha koley lacagta badan wuxuu u qaatay oo arrinkaas darteed. Kadibna Azad wuxuu leeyahay aabbahay qaladkuu galay oo aniga qaladkii aan galay oo kaleeto, marka wixii dhacay waan ka xunnahay. Inkastoo ay fiicnad inuu sheego, haddana inuu dad isagoon cidna u sheegin inuu lacagta iska qaatay waa waxaan ka xunnahay. Marka sidaa awgeed booskii aan shirkadan ka hayay qof kaleeta loo codeeyo, waayo Azad wuxuu ahaa gudoomiyaha shirkadda, isagaana ahaa madaxa ugu sareeyo. waa tii hadda ka hor loo doortay markaasi seasonkii hore. Haddaba Azad wuxuu yiri kursigii waan firaaqeeyey maadaama qalad dhankeenii uu ka dhacay, hadda iyo codeyn cusub hala bilaabo, qof cusubna kursigaas loo doorto. Azad sidii ayuu kusoo baxay. Mireenna waxaad moodaa inuu doonayay inuu Azad kursigan ka kiciyo. Gabadhii Rayaan ahayd isbitaalka markay ku noqoto xilli uu Mireen la jiray, jawaabtii ayay u socdeen. Jawaabtu waxay noqonaysaa mid ka nixiso. Dhakhtarada waxay leedahay Rayaanay, uurka aad sido qaabka aad ku dhalisid ma dhali kartid uurkan, waxaad ogaataa in si caadi ah aadan ku dhali karin sababa caafimaad oo la xiriira awgeed. Sida awgeed laba mid ayaa dhici karta: inaan qalliin kugu sameyno oo cuniga sidaas aad ku markaasi kaaga soo bixin calooshaadii, laakiin adiga waad dhimanaysaa, waayo 99.9% lagama badbaado qalliinkani. Marka
in cunugaadii aad ka sabartid oo adiga noolaatid, ama in cunugaadii qaliin lagugu sameeyo oo adiga aad dhimatid oo cunugii sidaas ku badbaado. Labadaas mid ayay noqonaysaa. Weliba qaliinkan degdeg ayaa looga baahan yahay waqtiga anagoo yar. 24 saac ayaad fursad haysataa, kasoo fikir ayaa la dhahayaa Rayaan. Miiraanna waa inaan u sheegnaa, laakiin Rayaan way diidaysaa, waxay leedahay Miiraan looma sheegayo. Hadeer isbitaalka ayaan joognaa, aniga marka guriga tagno anigaa u sheegayo wax walba. Dhakhtaradii way iqbalaysaa. Miiraan iyo Rayaan gurigii isku soo raacayaan. Rayaan way murugaysan tahay, waxay dhahaysaa Miiraan oo riyo badan inaad ii rumaysid ayaan rabaa. Miiraan guriga dhexdiis ayuu markaasi wiifo ugu xirayaa, halkaasay wiifoogii fuulaysaa. Waxay dhahayaan waxaan rabaa markaad cunuga dhashid adoo cunuga dhabta ku sididid inaad cunugaada adoo haysatid oo dhabta kuu saaran yahay inaad wiifoogan la fuushid, anigana aan idinku wadwado wiifooga. Rayaan way ilmeynaysaa sababtoo ah arrinkaas inay suurtagal ahayn ayay ogtahay, ayna markan go'aansatay in iyada isdisho ama qaliinka lagu sameeyo iyada dhimato cunugiisu uu ku badbaado. Miiraan wuu riyoonayaa, waxaa ku riyoonayay wiilkiisii Cumood isagoo markaasi waayey. Wuxuu dhahay wiilkayga Cumood ayaan ku riyooday, laakiin meeluu ka baxay miriq ma ogi. Aniga wiilkayga waan jeclahay. Rayaan waxay leedahay wiilkayga waad jeceshaa, waan ogahay, aaba fiican ayaad u noqon doontaa, ii ballanqaad wiilkayni inaad ilaalin doontid. Markaasuu dhahayaa Rayaan maxaad ka wadaa? Qof dardaarmay oo kale tad u eg tahay. Waxay leedahay waxaan rabaa inaad aaba fiican noqotid, intaas lee waay. Wuxuu dhahay waxba ka walwalin, aaba fiican ayaa noqonaya. Xaflad kaleeta ayuu u diyaarinayaa oo dad badan inay kasoo qayb galaan loogu talagalay, si markaasi qoysas badan iyo gabdho badan oo adduunka ku nool ay ugu daydaan Rayaan. Xafladaasna waxaad moodaa deeq inuu ka bixinayo oo wiilkiisii Cumood inuu markaasi sadaqa ka bixinayo oo kaleeto ayaad moodaa. Dhinaca kaleeta Rayaan waxay leedahay waxaan rabaa wiilkayga inaan shopping usoo sameeyo. Wuxuu dhahayaa markuu dhashtay kadib maan usoo sameyno. Waxay leedahay hadeer ayaan rabaa inaan usoo sameeyo, soo baxay raac. Haddaba shopping ayaa loo soo sameynayaa cunugii. Alaab badan ayay usoo iibinaysaa, qol dhan ayay u sharaxaysaa, boonbalayaal, labis, sariiro, waxyaabo badan. Waxay doonaysaa marka Rayaan wax walba inay qabato maadaama 24 saac ay haysato. Miiraanna way ka qarinaysaa arrinkani inay iyada dhiman doonto si uu cunugan u dhashto. Dhinaca kale Rayaan waxa uu imaanayo aabaheedii runta ahay ee Maxfuus, maadaama uu ka murugooday wuxuuna maqlay inay dilshaha u gacan qaadi rabtay. Aabaheed ayay soo dhaweynaysaa markii ugu horeysan aaba ayay leedahay. Wuxuu dhahayaa maanta dhigayga maxay maqlayaan, maxaa tiri iigu celi. Waxay leedahay waa run aabahayga baa tahay adiga. Xaqiiqada ayaa sidaas ah ee ogow. Dhinaca kale Hazar Shaadholog ayaa meesha imaanaya. Wuxuu dhahayaa uma malaynaynin inuu aabaha kula joogo. Soo dhawow ayay leedahay. Maxfuus wuu baxayaa. Haddana Rayaan waxay macsalaameynaysaa Hazar Shaadholog si dadban, waxayna u sheegaysaa in Miiraan uu fursad labaad siiyey Casiise Aslan Bey. Hazar wuu yaabaya, fag buu leeyahay. Miiraan ayuu la kulmayaa, wuxuu leeyahay wiilkayga maxaad samaysay? Miiraanna wuxuu dhahayaa aaba maxaan kaloo sameeyaa qoyskayga si aan u badbaadiyo, inaan Casiise ifaso heshiisiyo waan ku qasbanahay. Sidaasaan wax walba u sameeyay Rayaan ayaana iga codsatay. Hazar Shaadholog wuu baxayaa, Casiise u tagayaa, wuxuu dhahayaa adiga soo ma rabtid inaan hooyo ku dhaho, in ani adiga aan midowna soo ma rabtid? Haa ayay leedahay. Hal shuruud ayaan wataa ayuu dhahayaa. Shuruudaas waxay tahay inaad halkan ka tagtid, cidna ha u sheegin, mariqdaada ha la waayo, inta ka tag. Markaas kadib waxay rabtid ayaan kuu sameynayaa, wiil iyo hooyadiis ayaan noqonaynaa, hooyo ayaan ku dhahayaa. Haddaba Casiise shuruudii lagu xiray aad iyo aad ayay oga naxday, inay bixi doonto in kaletana lama ogo. Dhinaca kaleeta Rayaan dadkii oo dhan ay si dadban ku macsalaameysay, iyadoo markan ugu talagashay inay cidna u sheegin qaliinkana lagu sameeyo si cunugeeda adduunyada ugu soo biiro, iyadana ay u geeriyooto. Subaxii dambe waxay aadaysaa isbitaalkii. Dhakhtaradii ayay la kulmaysaa, waxay leedahay diyaar ayaan ahay, cunugayga inuu dhashto ayaan jeclahay, sababtoo hooyo ayaan ahay, cunugayga kama samri karo oo ma dili karo, nafsadeyda waxaan u horeeyaa cunugayga. Dhakhtaradii waxay leedahay gabar caadi isku dishay, qof caadi isku dilay oo kaleeta ayaad noqonaysaa Rayaanay. Isdil weeye sheekadaada, soo ma ogid? Si aad cunugaada u badbaadisay ayaad adiga nafsadaadii u horeysaa. Waxay leedahay Rayaan waan ogolay wax walba ay qaliinkii igu sameeyay. Haddaba Rayaan ma badbaadi doontaa mise way dhiman doontaa lama ogo. Xalqada 60 dalkaasi ku dhamanaysa dabadeesh qiimaha badan. Toddobaadka dambe ayaan ogaanaynaa Rayaan waxa ku dhici doono. Miiraan iyo dadka dhanna ma ogo. Casiisana meesha ma ka tagi doontaa, maxaa dhici doono? meel xiisa la ayuu ku dhamaatay. Wabillahi tawfiiq. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.